haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin natiijada codadka sida loo kala helay waxaan ku wareejinay annagoo ah guddigii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka galmudug guddoomiye natiijada ku dhawaad بسم الله الرحمن الرحيم دور الشدي قلها شرح الدجينتا دولة قبلات كالقلب أيمان تغفرستان أجده شرع هاي إن أي دورتان مدحوينها هي مدحوين أفرانكا دولة قبلات كا وحانور دمالي دور الشدي مدحوينها سيدة أو تلمام يو qodobka 47 faqradiisa c ama a musharaxa doorashada wareegeeda koowaad ku guuleysta saddex meelood laba codadka golaha sharci dejinta baarlamaanka galmudug ayaa ku guuleysanaya madaxtinimada dowlad goboleedka galmudug 4 sano ee soo socota musharixiintii ka qayb galay doorashada oo ka koobnaa 4 musharax oo ahay axmed shire maxamed falagle cabdulaahi axmed sabatar cabdiraxmaan aadan sibriye axmed cabdi kaariix waxay u kala heleen codadka sidaa soo socoto axmed shire maxamed falagle wuxuu helay 1 cod cabdulaahi axmed samatar wuxuu helay 9 cod cabdiraxmaan aadan sibriye wuxuu helay 1 cod axmed cabdi kaariye qoorqoor wuxuu helay 66 cod weligeed taariikhda kuma dhacin waa codadka ugu badnaay abid saraxla baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ama golaha sharci dejinta oo ka kooban 89 xildhibaan 3 markii loo dhigo waxay noqonayaan 2-3 meelood 2 59 iyo jajab sida ku cad qodobka 47 wuxuu ku guuleystay axmed cabdi kaariye 3 meelood 2 lagu daray 6 cod sidaas darteed wuxuu axmed cabdi kaariye noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug 4 sano ee soo socoto waxaan u gudbaynaa doorashada madaxweyne ku-xigeenka si ay u wadaqaataan markii aan dhammaystirno waxaan ku soo dhaweynayaa guddiga inay noo daadiyaan qaybta 2aad ee doorashada madaxweyne ku-xigeenka ku soo dhawaada guddiga doorashada dacwadayaal sidaad maqasheenba waa madaxweynihii iminka la doortay ee koorkoor ayaa iminka loo doortay inuu madaxweynaha galmudug u noqdo isla markaasina wuxuu helay codadkii ugu badnaay abid taasi oo 66 cod taasi oo noqonaysa 3 meelood 2 meelood inuu helo taasi oo iskoor noqonaysa maadaama xildhibaanada oo ugu badan ay u codeeyeen taasina maysan ka dhicin weligeed meesha lagu magacaabo maamul goboleedyada si kastaba ha ahaatee ninkii la rajaynaya ayay filla soomaaliya soo suurtay halkaasi ma shaqayn doonaa oo kama shaqayn doonaa magaalada dhuuse mareeb isla markaasina uu la joogo sheekh shaakir oo asigana ahlu sunna waljamaaca madaxweyne u ah sidoo kale ma dhici kartaa iyadane in halkaasi la keeno axmed kaariye khoorkhoor ayaa iminka loo hambalgeynayna isla markaasina halka waxaa ku socon ayaa laleeyahay beesha caalamka weli maysan tagin laakiin dowladaha dowladda federaalka soomaaliya waxaa jooga wasiirka amniga iyo hay-adaha amniga ayaa dhammaantood halkaasi jooga sidoo kale odayaal ayaa meeshaasi jooga sidoo kale xildhibaanada cusub ee baarlamaanka galmudug ayaa goor dhow ama iminka u doortay madaxweynaha cusub ee galmudug ninkii lagu magacaabay ama lama saadaalinayo 100% cabdi kaariye khoorkhoor kadib markii uu ku guuleystay doorasho ka dhacday magaalada dhuuse mareeb
caasimadda maamulkaasi galmudug qorqor ayaa ku soo baxay wareegga koowaad ee doorashada isagoo helay 66 cod halka musharaxiin kale ee ku-xigeenkii cabdalla axmed samadar uu helay 9 cod oo keliya sidoo kale waxaa wareegga ku haray cabdiraxmaan axmed sabriir oo helay 1 cod oo keliya axmed shire axmed falagle oo asna helay 1 cod oo keliya falaglahaas ayaa waxaa la leeyahay waa loo rajaynayaa haddii ee la rabo inay filla soomaali weeciso laga yaabo in loo weeciyo falagle si kastaba ha ahaatee halkaasi ayaa iminka waxa uu helay 1 cod oo keliya waa 1 qof oo keliya ayaa wuxuuyey gudoomiyaha baarlamaanka galmudug maxamed nuur gacal oo ku dhawaaqay natiijada doorashada madaxweynaha cusub ee galmudug ayaa shaaciyey inuu xilkaasi ku guuleystay axmed kaari oo qorqor sidaa codka ku maqasheenbo islamarkaana uu hogaamin doono 4 sano ee soo socoto ee maamulka galmudug musharaxiinta ku guuleystay qorqor musharaxa ku guuleystay ee qorqor oo ay watay dowladda federaalk soomaaliya ayaa horey sii ogaa inuu kusoo bixi doono doorashada maadaama horey ay inta badan 99% ay ummadda soomaaliyeed hore u saadaaliyeen islamarkaasina ay dhahayeen ninkani waxaa wato federaalk soomaaliya si kastaba ha ahaatee federaalk soomaaliya ama wasaare khayr iyo madaxweyne farmaajo waa ay ku guuleysteen natiijadoodii islamarkaasina waxa ay soo sureen galmudug kala qoqobqoban ama galmudug kala gagoon ayaa waxa ay soo sureen madaxweyne ayaga ay wataan iyo gudoomiye baarlamaan ayaga ay wataan si kastaba ha ahaatee xildhibaanada baarlamaanka galmudug ayaa sidoo kale goordhow gudagalaya ama sidaad aragteen gudagali doono codeynta musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka oo kale ah cali daahir ciid iyo axmed yuusuf warsame taajir saadiq cabdulaahi xaashi maxamed xaashi cabdi carabi oo horey u ahaa gudoomiye madaxweyne ku-xigeen islamarkaasina qaraabo la ahaa madaxweyne farmaajo cabdi qani sheekh cali diini ayaa la yiri wixii warar kusoo kordha dib ayaad ka daawan doontaan calansida media fadlan nala joogo subscribe-sarkabeelfurda wararka ugu dambeeyey si kastaba ha ahaatee haddii aan indhaindhayno dadkii ka hadlay oo maaragtay soo natiijadaasi kasoo baxday islamarkaasina ayaa baraha bulshada iminka lagu soo wada daadanayaa iyadoo loo soo wada hadlayo sidii loo ogaa inuu ninkaasi madaxweyne noqonayo si kastaba ha ahaatee xaalada ayaa iminka weli hoolka uu ka socdo degan islamarkaasina waxaa meesha ka maqan in halkaasi ay wax qalalaasaa ka dhacaan walaal nala joog oo subscribe saarka mbeelkana furo xildhibaan daahir cabdi sheekh oo waa codeeyey xildhibaan faaduma cabdi wehliye waa codeysa xildhibaan ismaaciil mukhtaar muno xildhibaan ismaaciil bashiir axmed xildhibaan qadar axmed ciise xildhibaan macalin mukhtaar waa codeeyey xildhibaan mahad cabdullaahi xuseen waa codeeyey xildhibaan maxamed maxamuud axmed waa codeeyey xildhibaan mahad sheekh cali cibaar waa codeeyey xildhibaan maxamuud diini xasan xildhibaan mursad cabdiraxmaan axmed xildhibaan mawliid sheekh cali axmed xildhibaan maxamed sheekh axmed maalin waa codeeyey xildhibaan nuur cali cato xildhibaan xasan baashi warsame xildhibaan xaashi daahir diiriye
حلوان محمد حسن عبدي وعلي. حلوان موليد شيخ علي أحمد وعلي. حلوان مرسل عبد الرحمن أحمد وعلي. حلوان محمود حلوان محمود ديني حسن وعلي. حلوان حسن من السبرية. حلوان حسن محمد يرحو. اللي بقى حاشي